madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa salaada jinaasada ku tukaday allah u naxariiste marxuum cismaan maxamed jaale oo ka mid ahaa xubnihii golaha sare ee dowladda dhexe ee soomaaliya madaxweynaha ayaa xusay inuu marxuumku door ka soo qaatay dowlad iska soomaaliya isagoo soo noqday wasiir duqa muqdisho iyo ergi madaxweyne kuwaas oo dhammaantood ugu shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa soomaaliyeed waxaan leenahay allah u naxariisto kala duwan oo waaweyn dalka ka soo qabtay oo ay ugu horreysa magaaladan muqdisho oo odageedii soo noqday muddadii uu joogayna la wada garanayo horumarka iyo maxaan ku yidhaahdaa wanaagga magaaladan ay gaartay iyo xaaladeeda sida isku bedeshay intii ka dambaysayna oo mas-uuliyado kala duwan oo wasaarado kala duwan soo qabtay dalkaana oo mas-uuliyaddiisa intii uu joogay in magac kule uu ahay waxaan leenahay allah u naxariisto dhammaanteen soomaali haddaan nahay inaan madaxdeenni iyo mas-uuliyiinteenni ixtiraam iyo qadari weyn aan u samayno mar walba waajib ay nagu tahay duruufaheenna iyo tabarteenna iska yaraadaane marka aas qaran in loo sameeyo waa sidaasay ku timiday waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne samir iimaan allah naga wada siiyo isagana naxariistii janna allaha siiyo dembigiisana allaha dhaafo qabrigana allaha u waasiciyo annaguna muxuu ahaa kuwii mas-uuliyadda marka ay joogaan sida ay ku saxan tahay oo maxaan ku idhaahdaa kuwii ku guto annaguna allaha naga dhigo waxaan rajaynaynaana in sidaan oo kale maadaama dalkeenna meel kastoo caalamka aan malakumuudku nagu qaabilaba halkaan aan ku soo dhammaanayno dalka inaan u dadaalno qurxinno hagaajinno cismaan maxamed jaalle waayihiisii iyo markuu talada ku jiray dalkuna waa qurxoonaa waana hagaagsanaay annaguna kuwii dalka hagaajiyo oo qurxiya oo duruufaha gaarka ah uu maanta ku sugan yahay ka saara allaha naga dhigo allahana noo fududeeyo soomaalidana boggeeda burcad allah isu mariyo qalbigooda allah isu sameeyo meel kastoo ay joogaan wanaagga iyo fiicnaanta iyo wanaag isla jeclaanshaha soomaalida aan ka hadalno aanan ku hanuun haddii layidhaah mar kale samir iyo iimaan naxariista janna allah siiyo aad iyo aad a umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu janaasada marxuum cismaan maxamed jaale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirar ka tirsan xukuumadda soomaaliya xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiin heer gobol ridwaan saliban carab telefishinka caalamiga sahan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed